dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This is Noh Mahmoud Osman, your English language teacher. Welcome students again. As usual, we will have our lesson today in Unit 6 for revisions. In Unit 6 for revisions. So students, please bear with me and listen the lesson carefully. Unit 6, Professor Salaban's questions. Read and study. Hello, my name is Professor Salaban and I like to ask questions. Why, who, what, when, where, and how. However, my favorite question of all is why, and my favorite answer is because. And assalamu alaikum arday soo dhawaada waxaan qaadan doonaa insha Allah unit keenna lixaad oo noo noqon doona unit revision ah ardayda ay dhaafeen ama ardaydan xogaa wax yaraa dul mareen inaanu ka faa'iideysano insha Allah hadii Allah idmo. Marka ardayda waxaan ka codsanaa inay si degan ay u dhageystaan aada ay u taxadiraan. Unit 6, Professor Salaban's question. Su'alaha Professor Salaban. Read, akhri, and answer. Kadibna ka jawaab. And answer. And study, baro, oo akhri. Study marka lagu leeyahay waa baro. Oo inta badan markii aan soo dhiganaynay casharadii ahaa, markaan qolaalka guriga tilmaamaynay, qolka wax lagu akhristo waxaan oran jirnay study room. Qaybaha gurigu ka kooban yahay markaan baranaynay waxaan oran jirnay study room. Marka study waa akhri oo daraasee. Hello, marhaba, wa salaan. My name, magacaygu is Professor Y. Not Professor Y, waxaan dhiganaynaa waa Professor Salaban. I like, waxaan jeclahay to ask questions, inaan su'aalo, inaan dadka wax weydiiyaan jeclahay. Waxaa la yidhaahdaa inta badan kuwa halkan inoogu qoran, waxaa la yidhaahdaa WH questions. WH questionsku inta badan kuwan ayaa loo yaqaanaa WH questions, waa su'aalaha inta badan ugu muhiimsan qof marka wax la weydiinayo. Inta badan dadkuna ayaa aad u isticmaalaan ama wariyaha noqdo ama imtixaanabaha kugu yimaadaan. Why, or for reason, sababa. Who, or for person. What, or for iyada lafteedu, for reason or think amaba shaya. When, for time. Where, for place. How, for manner. Qofkii aad ka wareysana saad leedahay why, sababta sheeg. Sababta ay arrintaas u dhacday, what's the reason means. Who did that? Which person did that? Qofkee ayaa sameeyey taa? Arrinta ayaa sameeyey. Who, for person, shaqsi baanu isticmaalnaa. What, for thing, shay ayaa loo isticmaalayaa. Sometimes for reason na waa layna, lakin for thing, shay baa loo jeedaa. When, waxaa loo jeedaa for time. When did you see him? Goorma ayaad aragtay isaga? Where did you meet him? Xageed kula kulantay isaga? How did you meet him? He is so aggressive. Sideed ula kulantay isaga? Markaa shanta su'aalood ayaa professorku weydiinaya. However, hadaba my favorite question is of all is why. My most liked su'aasha ugu jeclahay of all dhammaantood is why. Why or what? Waa for reason, sababta. And my favorite answer, jawaabteydan ugu jeclahay, my favorite answer, best, most beloved, aan ugu wada jeclahay, is because, waa sababtoo ah. Haya, why, maxay u dhacday? Sababtoo ah, sidaas u dhacday. Why did you go to home so early? Because I was so tired. Because, sababtoo ah, aad baan u daalanaa, waa sidaas oo kale.
Say these words and then march them with the children. Say, وحتلاهذا أذخرذا these words كلمدهن and then كدبنا march كماش كري أو كبيك them كلمدها كلمدنا دوبها نقولها كلمدها with the children عروتن عروت واقوي واقون هل كان هو س إنوغو صور كإنوغو يلا with these children with this children. The first is stomachache. Alol hanon. Stomach ache. Cut knee. Swollen hand. Ear ache. Broken leg. حينري استومك ايك على الحنون واحد صور كاذكتا صور هذا هدي هذاكتو شخص جايس حيا أما علاش حنون يسو وهذا صور كاذا ذاكتو وهذا كده أنت حقه هالسنة ما قاعد يبكو يلا أكتني قفك أشيل بكون نبر كوكسو قاري كت أنت بدون على small wound or small injury وحلا على نبر ير أو قفكو داعي أي أنت بدون على هذا وحلا على هذا كت knee nabar yar oo kaga dhacay jilibka swollen hand gacan barasan swollen hand gacan barasan shakhsi ma aya gacantu ay barasan tahay gacantisu duuban tahay ear ache ya dhagtu xanuunaysa qofka dhagtaysa ayaama shakhsiga dhagtaysa ayaa waake broken leg ya lugtu jaban tahay markaad eegto ka koowaad ayaan inshaallah leenchid samayn doona inta kalena you will do inshaallah ka koowaad ayaan ku samayn doona ya ishaya calooshisa ya qashaqsiga taabanaya marka sawirada aad eegto waake stomach ache this is stomach ache waxa calooshaysa inantaas maxay ahayd hafsa again cut knee ya jilibku go'an yahay oo nabar ka soo gaaray qofku ka soo gaaray waake qofka jilibku go'an yahay ama nabar ka soo gaaray waa shakhsi ma kaana isagana waxaan doonaynaa inaad tilmaanto ya jilibku nabar ka soo gaaray marka sawirada aad soo aanad weegto stomach waxa ku qoran ka koowaad abbas waake abbas isagalkii xanuunsa ma gacanta ayaa burhan anab marka canab ayaa ah qofka ay xanuunayso caloosha ay xanuunayso I hope waxaan rajaynayaa imanka inaad ka shaqayn kartaan qaybahan kale ee aad ka shaqayn kartaan a cut knee swollen hand ear ache broken leg who has broken his leg yaa lugtu ka jabtay who has a broken leg who has swollen hand ya gacantu xanuunaysa isagana waad intaana waad lanjid sidana oo kale ayaad samayn doontaa insha allah these children are waiting to see the mawlid these children arrotani are waiting waxay hadda ay sugayaan horeyn usoo sharaxnay are waiting marka la odhanaya are waiting to see markana halkan feebkan ka dambaysiinayno waa nagaynay feebkan verb ay ka dambeeyso to of simple verb ka sii dambeeyo infinitive ba la yiraahdaa sababta ayay sheegaysaa the purpose ujeeddada ayay sheegaysaa the children are waiting to see waxay ardaydu ay sugayaan to see inay arkaan the mawlid dr mawlid inay arkaan dr mawlid they are all unhappy dhammaantood way murugaysan yihiin unhappy ma faraxsana qofku haddaanu faraxsanayn waa cakiskiisa oo waa murugaysan yahay why are the my favorite question was why su'aashan ugu jeclaa was why su'aashan ugu jeclaa why bay ahayd waa naga professorka oo ahayd marka halkan waxaa la isweydiinayaa sababtii why are they at the clinic maxay tahay sababtay u joogaan xaruntan caafimaadka why are they at the clinic maxay iyagu ay u joogaan imanka xaruntan caafimaadka they are at the clinic waxay u joogaan xaruntan caafimaadka because here we have our favorite answer halkan waxaynu ku haysanaa
favorite answer key jawaabti aynu ugu jecleen ee professorku ugu jecla waa they are at the clinic because waxay u joogan xaruntan caafimaadka because sababtoo ah they are sick way xanuunsanayaan or injured ama say way dhaawac ayaa soo gaaray way dhaawacayn they are injured burhan and anab burhan iyo anab are sick way xanuunsanayaan iyagu and abbas iyo abbas But Daoud here, but Daoud and Ubah. Daoud and Ubah are injured. Burhan, Anab, and Abbas are sick. Daoud and Ubah are injured. Daoud, ya Ubahna, yagwe dawa'in or dawa'ya ya sugari. Here we have a picture about a village, beautiful village. It has straight and clean lanes or roads. It has a beautifully decorated houses, but firstly we have to read this story after we see the picture or the photograph of the village. Read and find the answer to the questions. Read and find the answer to the questions. Kibogole is a village in Iringa in Tanzania. It is in a valley between two big hills. Long ago, the valley was bush, but in 1973, some people moved there. There was not enough land in their home village. They used the wood for building their houses and for firewood. They planted food crops and they harvested a lot of maize and peas. In 1977, villagers began to grow tobacco on their farms. They needed a lot of firewood to dry the tobacco. They began to cut down trees on the hills. The tobacco did well and the farmers became richer. Some farmers bought tractors and the village built a school and a clinic. More people came to the village and they cleared farms on their hills. So please listen up. And here with me, we will read this interesting stories, and here we have a beautiful village on the photograph. Read and find the answers to the questions. Read, akhri, and find wahad hesha. Odugata the answers wahad hesha. Odkachuabta the answer. Find the answers. Chuabaha uhel. To the question, su'alahan. Kibogole is a village. Here we have a name of a village. Call it Kibogole. Kibogole is a village in Iringa County. Kibogole wa tuulo ku taala Iringa. Iringa haddii la yiraahdo waa county wax la yiraahdo ama gobol la yiraahdo wax la yiraahdo. In Tanzania, dalka Tanzania. It is in a valley between two big hills. It is situated in a valley between two big hills. Waxay ku taala dooxo dried valley. Waxa dooxo ayaa ku taala between two big hills. Udhaxaysa laba buurood oo waaweyn. Two big hills, small mountains, often called hill. Badana buuraha yaryar aan aadka u waaweynayn ayaa waxa la yiraahdaa hills. Kuwan hargeysa kale hareeraha kaga yaala. It is in a valley. Waxay ku taalaa dooxo between u dhaxaysa two big hills. Laba buurood oo waaweyn. Long ago, the valley was bush. The valley dohadu was bush. Waxay ahayd mid bush ah.
was bush. Was bush. Waxay ahayd mid ay ku taalo bush is called a little plant. Dhirta yaryar baa la yidhahdaa ama dhirtaba waa la yidhahdaa inta badan. Bush ay ku yaalaan dhiri ku taalo. But in 1973, laakiin 1973, but in 1973, that date, taariikhda, some people moved there. Some people wanted there. Dad ayaa waxay aadeen ay u guureen ay qabteen there, halka ayay tageen. Some people moved there. Dad ayaa u guuray oo tagay there, halka u guuray. Waxay u guuran there means in Kibagole village. There was not enough land in their home village. There was not much enough land. Ul ku filan oo ay beertaan means ama ay degaan ayaa loo jeedaa. A suitable place to land or to cultivate. Dhul ku filan oo ay beertaan ama ba ay wax ka beertaan ama ay degaan in their home village. Tuuladooday deganaayeen dadkani. They used the wood. Waxay u isticmaaleen xaabadii ama dhirtii meesha ahayd for building. Woodkii ama dhirtii waxay u isticmaaleen khashabkii ka jareen for building. Dhisme ayay u isticmaaleen guryahay their houses. Building ayay u isticmaaleen oo ay dhisteen their houses guryahoodii. And for firewood, iyo waxay u isticmaaleen xaabo. They planted wood crops. Waxay beerteen cunadii food crop means the wood to eat. Waa cunadii la cuni lahaa ayaa inta badan waxa la yiraahdaa food crop. Waa cuntada loo beerto ama loo beerto inta badan khudaarta ama loo beerto in la quuto la cuno ayaa waxa la yiraahdaa food crops. And they harvested. Waanay goosteen oo way u baxday macnaheedu. Way guulaysatay, waana u baxday. Waxay beerteen a lot of maize. Maize fara badan ayay beerteen, galley badan, and peonies iyo peonies ayay beerteen. I think this story was a very interesting story. Inshallah, we will continue this story in our next lesson. So, thank you, my students. I hope you're healthy, and please be careful and stay indoors. Thank you very much.